meeshaan waxaa isugu yimid reer maxamed sumaan baarba dadkiisa, anoo ah abuukar cabdiraxmaan maxamed, walaalkay waa ila dhashay cusmaan maxamed iyo cabdiraxmaan maxamed aana kala dhalay. Ninkan cabdicasiid cabdirasaaq maxamed cusmaan baarba ayaa dhalay. Ninkan cabdicasiis abuukar cusmaan abuukar baaf ayaa dhalay, adeer u yahay. Ninkan cabdiraxmaan maxamed cabdiraxmaan waa adeer u yahay. Gabadhaas suldaano cabdulqaadir cabdiraxmaan waa adeer u yahay. Gabadhaas caasha abuukar cusmaan adeer u yahay. Gabadhaasna awow u yahay kaltuuma aadan cabdulqaadir cabdiraxmaan ayaa la yidhaha. Maxamed cusmaan baarba wuxuu ku dhashay Baar dheere, hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Faadima cabdinuur cabdalla, asagana maxamed cusmaan maxamed aawmaya ayaa la yidhaahdaa. Markii saas ay tahay Baadheer uu ku dhashay, Baadheer iskool ku dhigtay. Markii iskoolka ka soo baxay, Xamar uu usoo guuray, Xamar uu yimid walaalkiisa oo ka weyn maxamed cusmaan, laba maxamed waay, maxamed cusmaan baarba iyo maxamed cusmaan siraaji waay. Marka walaalkiisa u yimid, walaalkiisa markuu u yimid kadib cabduqaadir sheekh sagaawuddiin ayay is arkeen. Sidaas ayaa leegada lagu asaasay. Maxamed cusmaan baarba waa nin tuni ah, dacfaraad ah, erweera ah, reer awiid waay. Waxaa waay tuni waay, dhalad waay, ma aha nin sheegad ah, ma aha nin korfuul ah, ma aha nin jaab galaaya. Maxamed cusmaan jareer ma aha, kama la soo jeedo, faraciisna kama soo jeedaan, dadkiisana kama soo jeedaan. Kow tan kale reer Hebel Sheekh ma aha. Maxamed cusmaan baarba hal wiila dhalay, halka wiilna kan ani garabkayga fadhiya waay, wiil kale uu dhalay malaha. Gabar u dhalay gabadha maanaisha maxamed cusmaan baarba waxay joogtaa America, walaashiisa buutay cusmaan maxamed waxay joogtaa Canada, Holland. Marka maxamed cusmaan baarba markii oo Xamar yimid walaalkiisa maxamed cusmaan siraaji u yimid, maxamed cusmaan maxamed iyo maxamed cusmaan maxamed waay labadaba, midna maxamed siraaji waay, midna maxamed cusmaan baarba waay, waa isla dhasheen. Intuu yimid walaalkiisa u yimid iskool inuu dhigto ayuu yimid. Markii yimaaday cabdulqaadir sheekh sagaawuddiin, asagana waa nin tuni ah, ma aha sheegad. Markii saas ay tahay SYL ayaa isla galeen xisbigii leegada, aqoonsigii leegadana kan waay, ninkii raba waa kan, calaamada leegadana waa tas, gadaalay saaran tahay SYL, istintiibadii leegada taa gadaal saaran waay, kanna waa asagii oo masawirkiis waay. Maxamed cusmaan marka ma aha nin jareer ah, ma aha nin oo shabeelle ah, mudulooma ma aha. Hebel Sheekh laleeyahay ma jirta. Maxamed cusmaan wiil hal wiila dhalay, wiilkana kan waay, gabar uu dhalay gabadha maanaisha maxamed cusmaan America joogta, walaashiisna waxay joogtaa Holland. Marka inii lagu rugtamayo maxamed cusmaan baarba doofaar may laree dhoobadaas maale geeroo ku rugtamay, inmi rugtamay miyiin un dadna ku rugtamayo maxamed cusmaan baarba digilu mundulood ma ah, jareerna maaha, digil iyo miriflo, digil iyo miriflo, digilaa ka dhalay maxamed cusmaan baarba. Marka saas ita maylu weele, haddii masab weydiisaa sikale weydiisaa, haddii dowladda walku weydiisaa sikale weydiisaa, laakiin maxamed cusmaan baarba magaasha ay dhiinka garaabnay. Waxaan maanta meesha isugu imaanay waxa waaye in ayaamahan ay wax dooda ka imaadeen adeerkay maxamed cusmaan baarba. Maxamed cusmaan baarba wuxuu ahaa dadkii aasaasiyaashii oo leegada ayuu ahaa, 13-kii ayuu ka mid ahaa. Marka ayaamahan dambe waxaa soo baxay in Professor Talxa uu yiri maxamed cusmaan baarba wuxuu ka tirsan yahay jareer weyne iyo cabdiqaadir sheekh sakaawadiin, labadaasba waxay yihiin laba oo tunni ah oo aan la yaqaano oo si fiican loo yaqaan, dadkoo dhan yaqaaneen. Laakiin Talxa waxa maanta ka yeersiiyey inuu dhahaa maxay dhahaayaan dad jareer weyn waay, weli waa garan la'nahay. Laakiin waxaan ka filaynaa inuu apology uu ka bixiyaa, qalad waa la geli karaa, laakiin qalad hadana haddii aad ka soo noqotid okay waay. Waxaan kula talin lahayn in apology uu bixiya uu dadka uuna maran habaabinin, uu dhihin dad waxaan qabiil adi aadan ka dhalanin uu ku sheegaa dadkii. Waxaa kaloo soo baxay after Talxa dad kalaa soo baxay oo leh
barba anaku banaga dhistay ee sheekh maxamed abdi sheekh maxamed mudulood ayuu ka tirsan yahay dheen waxa soo dhan isku duub laakin ani waxaan hayna taasirhi oo maxay dhahayaan syl oo kaga mid aha sawirkan waxa waa sawirkii oo 13ka leegada ku qornaa way ninkii keenay kana arkayna sawirkan waayo maxay dhaha been in la iska sheego maahin waa kana sawirkan ayaa cadeynayo inuu leegadii ka mid aha waxaaba jira iskuul oo degmada madiina ku yaalla oo lagu magacaabay barba marka hadal badan looma baahna waxaan dhahaynaa dadkii oo aflagaadada sameeyay oo dhaheen maxamed cusmaan barba anaku naga tirsan yahay waa inay ka noqdaan oo ay ka bixiyaan maxay dhahaan raali gelin ay ka bixiyaan marka waxaan dhihi lahaa barba iyo maxay dhahaayaan aabahayba abuukar waa laba dhalatay waay adeerkay wuxuu dhalay laba waxa laba caruur wiilkan oo cabdirasaaq la dhaho iyo maana iisha maxamed cusmaan oo iyadana joogto ilmo badan qabto ilmaheeda joogaan ameerika ayuu dhalay marka adeerkay anay naftigay koritaankeygu wax weynuu ku leeyahay baydhow markuu joogay uu ahaa maxay dhahaayaan kumisaare ku-xigeenka ani asagaan la joogay anna kuleyji baydhow waan ku jiray markii dambe waxaa loo bedelay doolow doolow markii laga bedelay waxaa la geeyey maxay dhahaaye awdheegle awdheegle waxaa waa ninkii ugu horeeyey kumisaarkii ugu horeeyey awdheegle la geeyey u ahaa irweyro waay dacfaraada ku yahay abla aboolo waay cabdiqaadir sheekh saqaawadiinna tunni waay gooygaal waay nin waxaas ka badan keeni kara ayaan u baahannahay waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay dalxa daartii waa ku maray habaabisay aad ilaa cartay ilaa joogeena aad garaacaysa kitaabka dadkan kale la sheegay ee cabdi sheekh la leeyahayna ayaguna ma garanayo guriga wada marka baarbe waa aniga weyaan baarbe anaa joogeenka waa aabihay baarba baarbaha uu sheegay dalxa waa aabihii weyaan reer cabdi sheekh baarbaha aad dalxa ku haysateen waa aabihii weyaan ee maaha mudulood marka anu taagan yaad rabtiin inaad jeebka gashatiin taabna suurtoobaysa maaha waan joognaa waa noolnahay marka annaga waxaa rabnaa hadalkaas isagaa in raaligelin laga bixiyo lagana waantoo isku day dambe hadal dambe yaanan maqlin maxamed cismaan baarbe waa aabihii weyaan haddii maxamed cismaan kale aad reer mudulood aad leedihiin doodoontanika kaas laakiin kan uu dalxa sheegaya waa aabihii weyaan aad ku haysatiin kan dalxa uu leeyahay waa jare weyaan jareenna maaha waa aabihii weyaan teesiriisana waa kan waana kii xisbiga uu kugu jiri weyaan teesara maaha kii teesarayii munshiibiya maaha waa kii xisbiga weyaan waa kaasa oo bilo daaban ka qaadanay siyaad bare maxala shahaadadeeda waan ka qaxnay marka waxyaabaha qaarkoodu waa ceeb weyaan ay guri la dhacay iyo beer la dhacay iyo deegaan la dhacaa la isku ogaaye imika ahna qabuul la faqdana oo la dhacayna maanta aragnay wax kalena waa ni ka sugeynaa wax kale waa ni ka sugeynaa taas waxaan la maqlin oo la arkin baad seegteen marka
يعني هذا هو مصيبة هنا هذا بدن دم بعد عن تاريخي أدي دم بعد عن دم يعني نغري يعني وهذه أو نعم الله من الشيء أنا يو نعم اللي هي قبيل أونا هن بال أونا هن الجينة يعني نغري كن مردن ده بسم الله الرحمن الرحيم أنا بطولة اسمه محمد أو كنوا المجال ده هذا محالي راه الدنحاق وحان إذن شغا أو إنت أصوف فريست وحان الهردوى الهركلي واي ودواتي ولكي وقبر كجر نمنك واوين وماشي صوف فريست قركلي وشيغاناي محمد اسمه باربا أنك بيشاين كسوجيه دهاي دادكاس عن ربا وركودين بينيو وركاس وحكم الجرين واي إلهي وهم عبساني قبر إقبور مفيرني سؤال آخر ما فيرني أو ما عبسني إلهي أنا جاب بطولة اسمه محمد إيه أنت النور الدنيا النور أبي وحول لنا أراك النور أبي وحول لي أو دافي نمركو لي مرة أبي تضمن أصلا في الدنيا ما كستي صدق قبل يا فروي ما كست أمرك الحمد لله أنا وعليك الوعد أنت هذا الدنيا إلهي وحاسك يقرب أنيك أنيك يقول عليه وحيد علينا عيد أسكبضة وجوجا